gudoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa magaalada muqdisho ayaa maanta xariga ka jiray waaxda gaadiidka iyo ganaaxyada ee degmada hodan ee gobolka banaadir. Faahfaahinta warkan waxaa inoo haya wariyahayaga axmed cumar muye. Daafurka xafiiska canshuuraha ayaa daba socda barnaamijka ay dowladdu ku hagaajinayso nidaamka maaliyadeed ee dalka xilli uu maanta gudoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa muqdisho uu xariga u ka jaray xafiiska waaxda gaadiidka iyo ganaaxyada ee dowladda hoose ee muqdisho qaybta BLK iyo bajaajada ee degmada hodan. Waana xafiiska ugu horreeyay ee laga hirgeliyo xarunta degmada. Gudoomiyaha degmada hodan maxamed axmed cantoobe oo ugu horreyn ka hadlay halkaasi ayaa faahfaahiyay xafiiskan iyo muhiimadda uu leeyahay. waxaan ku faraxsanahay mar kale saaka in la daahfurayo xafiis kale muhiim u ah adeegyada dowladda hoose dadka deegaanka. Waa xafiiska gaadiidka iyo ganaaxyada ee dowladda hoose oo ka mid ah goobaha loo asteeyey maamulka gobolka banaadir in lagu diiwaangeliyo gaadiidka. degmada hodan saaka noqotay degmadii ugu horreysay gudoomiyaha ka daahfuri doona haddii Ilaahay yiraahdo. Gudoomiyaha iskaashatada gaadiidka iyo dhismaha maxamed abuukar afrax ayaa sheegay in nidaamkan uu muhiim u yahay gaadiidleyda. Gudoomiyaha wuxuu meesha ka ballan qaaday inuu maaragtay wax badan qaban doono. Horena waa u qabayay wax badan oo hore u qabtay. Gudoomiyaha waa u mahadcelinaynaa. Lacagta soostada oo badneed waa u yareeyay. Haddana maanta diiwaangelintii maaragtay caasiga $5 aheed waa uu ka daayay. $2 oo mootada aheed oo iyadana diiwaangelinaya iyadana waa uu ka daayay. marka waa u mahadcelinaynaa gudoomiyaha gobolka ahna duqa muqdisho sida uu maaragtay shacabka uu maaragtay ugu adeegaayo oo maaragtay ugu naxariisanayo gaar ahaan gaadiidleyda. gudoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa muqdisho mudane cabdiraxmaan cumar cismaan injineer yariiso ayaa sheegay in nidaamkan uu yahay mid loogu gol leeyahay nidaam lagu hagaajinayo hanaanka maaliyadeed. Ujeeddaduna taa waxaa laalay wixii waajib ku ah oo canshuurihii dowladda hoose inay iska bixiyaan si weliba karaamo iyo sharaf ay ku jirto. Adeeggaasna aan usoo gaarsiinay 5 goobood oo ka mid ah gobolkan banaadir oo ay ka mid yihiin halkan aan maanta joogno hodana, waaberi, howlwadaag, kaaraan iyo xamarweyne, annagoo isku dayi doona inaan gaarsiino degmo walbo. waxaa jirtay in laga qaado khidmo diiwaangelin ah oo $2 bajaajka iyo mid $5 oo BL-ka. waxaan halkan ka caddaynaynaa maamul gobolka banaadir haddaan nahay cabashadooda inaan dhagaysanay, isla markaana wax lacaga laga qaadi doonin. diiwaangelintana ay tahay mid bilaash ah, taasna aan u danaynayno gaadiidleyda si ay ugu sahlanaato inay isdiiwaangeliyaan. dhinaca kale, gudoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa muqdisho ayaa kormeeray waaxda gaadiidkii dowladda hoose ee muqdisho isagoo halkaasi kula kulmay darawalada kaxeeya mooto bajaajka iyo BL-ka. axmed cumar, warbaahinta qaranka soomaaliyeed, magaalada muqdisho.